wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku ansixisay manhajka diblomada sare ee culuumta haweenka nabadda iyo amniga barnaamijkan oo ah mid guud ahaan dalka ku cusub ayaa waxa sharaxaad kooban ka bixisay Sacdiye Maxamed Nuur oo ah agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha barnaamijkan mudan iyo mudanayaal wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay maadaama initiative cusub uu yahay gabdhaha in ay aad uga baraarugaan mar walba waxa la sheegay qoondaha haween in la raadiyo ka qaybgal in haweenka la ilaaliyo hase ahaatee gabdhuhu waxa ay ku baranayaan xuquuqad markaasi aasaasi ah si gaar ah xuquuqadka la xiriira in ay gabdhaha aad uga dhex muuqdaan xallinta khilaafaadka sidaad ka aragteen ba presentationkii professor qanuuni uu bixiyay sidoo kaleete xasilintii xataa qayb ka tahay gabdhaha inay guntiga dhiisha u xirtaan iyo amniyadka dadka inay dalka inay aad uga qayb qaataan waan ka xumahay rag kuma jirto boqolka ugu horeysa ee fursada la siiyay scholarshipka dhammaan dumar ayay noqon doonaan hase ahaatee fursadaha soo socda waxaan aad ugu loobin garaynaynaa maadaama aan haysano rag iyagu laftirkooda haweenka u ololeeyo he for she ah iyaga laftirkooda aad baan ugu fikireynaa hase ahaatee hadda priority waxaan siinay gabdhaha intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baarista jaamacadda Soomaaliya UNISO Titor Xasan Sayid waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaan joogno gabagabadii iyo gunaanadkii programkan Women, Peace and Security oo diploma postgraduate level ah oo jaamacadda Soomaaliya ay qayb ka ahayd oo wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka iyo jaamacaddu ay isla wadeen jaamacadduna ay noqon doonto haddii la yiraahdo implementation-ka ama cidda fulinaysa programkan oo soo maray waqtiyo kala duwan oo development ah oo maaragtay dib u qaabayn lagu sameynayo laga doodayay content-ka la dhigayo waxyaabahaas inaan maanta joogno munaasabadii aan gabagabadii ahayd curriculum-kii uu naga soo dhamaaday waxa weeye guul weyn oo noo soo hoyatay ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulanka cabdixakiin jimcaale aadan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha asiga oona faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan ahmiyadda uu leeyahay haweenka soomaaliyeed iyo in ay tahay in ay ka faa'iidaystaan haweenka barnaamijkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ka warqabtaan xukuumadda federaalka soomaaliya ee dan qaran oo arrimaha haweenka uga mas-uul tahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay maanta halkan ku ansixin doontaa qorshaha qaran ee haweenka nabadda iyo amniga kaasoo ka kooban afar tiir oo si weyn uga qayb qaadan doona horumarinta haweenka iyo ka qaybgalka amniga nabadeynta ka mid noqoshada haweenka xallinta khilaafaadka iyo ka qaybgalka guud lambar kow wuxuu leeyahay afar tiir oo buddig u ah arrimahaas oo kale ah ka qaybgalka haweenka iyo matalaada micno u leh amniga nabadgelyada xallinta khilaafaadka iyo go'aamada lambar labo ka hortagga dhammaan gobolfallada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha yaryar lambar saddex ilaalinta xuquuqda haweenka caruurta iyo dadka naafada ah lambar afar haweenka iyo ka qaybgalka gargaarka iyo ka soo kabashada aafooyinka sida isbeddelka cimilada